يا عذركو لغدو يا عذركالي دنيتا وليقا هذه يا ماتنا إيمانك صديقالي دنيتا وليقا هذه يا ماتنا إيمانك صديقالي وسؤال ويلي تلقى يا إسكالي ديبشيتكو وحبنو منهيما أو كاكوبان لبا إياتوبان حبنود وحانا حبنهاني أيهين كووسي توسي سوو حيران وحانا كشاقيايان بربورينتا عنتدا إيا عبيتانكا حبنهانا يا كبيرابما أفكا هنغوريغا دونتا حبنها لو يغانو فالفيسكا علوشا من دعيركا وين من دعيركا ير إلا ملودكا أما بدبورتا سيدو كالي وحاجيرا حبنا كالي أو مهيما أو كاميدا حبنها أوركو جيرتا سيدا بيركا حميتيدا إيا غانا عا أو سيدادبان أو عاويا شاقادا حبنها ديفشيدكا حبنهان أيا وحيكا عاويان حبنها ديفشيدكا إنا يكو داران والحفظو ديا عنتا بربورينتا إنا ينوغان وحيابها فيتامينيسكا سي أي أوكايديان أما با أي ديگا أوغو داران إيا إنا ينوغان وحيسون إيكا سوهادا عنتوين كهابدسكا ديفشيدكا مري ديباتوين أما با سامين عافيماد حديبا أي كوتيما دو حبنها سي ديفشيدكا waxa suurta gal ah in xubnahaasi ay dhibaato ku timi in ay suurta galin waayaan in sidii loogu talagalay ay jirka uga saaraan suntii aanu jirku u baahnayn waxana ka dhalata xaalada caafimaad darro oo keeni kara in qofku uu joogto u dareemo dhibaatooyin caafimaad darro oo dhinaca caloosha ah ama ba xubnaha uu ku jirta khubarada caafimaad waxa ay baaritaan ku sameeyeen calaamado ay ku sheegeen inay yihiin cudur la mood waxana calaamadahani ay yihiin bay raadeen kuwa ka dhashay jeermis iyo sunku raagtay jirka waxana si gaar ah u sameeyaan xubnaha dheefshiidka ee ka bilaabma afka ilaa malawadka inta u dhaxaysa dhibaatooyinkan ayaa waxa ay noqdaan kuwa calaamadahoodu ay isu eeg yihiin cudurrada qaarkood ee ay keenaan jeermisyada bakteeriyada sida gastritida balse xanuunadaasi ma aha kuwo lagu tilmaami karo inay yihiin xanuunada xilligaasi oo bukaanku ka cabanayo khubarada caafimaad ayaa calaamadahan waxay ku tilmaameen inay yihiin ku dhawaad 300 oo calaamadood kuwaasi oo loo aqoonsaday COSB waxa ay dhalisaa amaba ay abuurtaa xaalado kala duwan oo dhamaantood ba hoos yimaada sunta iyo jeermiska jirka ku raagay Dr. Abdirisaaq Ismaan Gaboobi oo ka mid ah dhakhaatiirta reer Soomaaliland ee baaritaanka iyo dabagalkaba ku sameeyay sunta caloosha ku raagta iyo dhibaatadeeda ayaa faahfaahin ka bixinaya bal saameynta ay qofka ku keeni karto hadii suntu ku raagto jirka aan wax la ino soo weydiyay waayay hadda tihiin baaleri dadkii iqtiraacay cudur dhaliyaasha dhabta ah ee aan dunidaba hore looga aqoonin ee aad COSB u bixiseen anigaana la sheegaya aan maadooyinkan COSB la isku yiraahdo ee aad tiraahdeen 300 oo cudur la moodiyo ayaa calaamada ah sababta runta ah ee kaliya ee dhalinaysaana waa COSB aan sidee bay COSB daasi saameyn ugu leedahay ama ay u keentaa cudurada ku dhaca habdhiska dheefshiidka waa su'aal aad wanaagsan laakiin jawaabteedu waxa noqonaysa inay leela balbalaariyo wax yar maaha mala filayo inaan halka ku soo wada koobi karno even barnaamij koo dhan hadaynu siino aan hubo inay qaadanayso hadii lahaydmo laakiin waxa isku dayay inta bal meelaha ugu yar muhiimsan inaan dulmaro waxa weeye horta markaynu ka hadlayno xubin ama system oo macnaheysu yahay habdhis habdhisna macnaheysu yahay xubno taxane ah oo hawlo gaar ah u xil saaran inay jirka u qabtaan marka laga hadlayo systemka noocaas ah ama habdhismeedka noocaas ah ee laga hadlayo sida metelin cudur dhaliye uu saameyn ugu leeyahay ama uu
cudurada ku dhacaba u keeno horta waa in systemka laftiisa si fiican loo fahansan yahay sidoo yahay sugu xulan yahay sidoo u shaqeeyo marka taas insha Allah yara dulmaraya habdhiskan dheefshiidku waxaan horay soo sheegnay barnaamijkeena koobaad in 10 habdhismeed oo 12 habdhismeed kamid hi ay yihiin laf dhabarta qofka caafimaadkiisu ku xulan yahay oo hadii 10 ka la daweeyo labada system ee kale ee metelin uu kamid yahay system kale immune system ka iyo integumentary system ka oo ah habka haraga ama maqaarka in labada system ba ay automatically iska dawoobaan oo ilaahay maartay hadii sababihi dhalinaya cudurka systemyada kale laga saaro iyagu wax weeyaan aan way dawoobaan oo tusaale nu soo qaadnay dadkan haragooda ma garanaysa oo cudurada kala duwan wax la moodaya ku dhacaan qaar fitiligada ku dhacday qaar psoriasis ka wax la raayay qalfka waaweyn haraara ay ku dhacaan ama eczema ama acne da waxa soo magaranaysa calaamada oo cudurada magacyo loo bixiyo laga dhigay in marka gudaha laga daweeyo ee systemyada kale la daweeyo ee ilaahay deen lagu magaranaysa qofkii garanaya ku garab galo in ciladaha guud ee dibadda ka muuqanaya ay bogsadaan min hore u sheegay marka hadalka hadan ku soo dhawaado systemkan habdhiska dheefshiidka oo 10 ka ugu muhiimsan ee qofka caafimaadkiisu ku xiran yahay kamid ah oo xaqiiqiyana kuwa ugu sii mudan ku jira maadaama uu yahay meeshii jirkaba laga quudinayay aan systemkaasi horta wuxuu ka soo bilaabmay in ognahay waa afka waxa ku xiga waa hunguriga waxa ku sii xiga waa waxa la esophaguska ee dadna dhunta dheer ee magaranaysa hoos soo daadagtay caloosha soo qabata waxa ku xiga valve-yaashi magaranaysa valve-ki ee loogu talagalay ilaahay ee qofka metelan foorasada oo kale inuu isxiro oo maaragtay caloosha iyo tuubada ama dhunta aynu ka hadlayna halkii iskaga xiran yihiin waxa ku xiga calooshi weyne waxa ku xiga midhicirki weynaa iyo midhicirki yara waxa ku xiga waxaan leeyahay rectumka oo halka colonku uu ka laamo ama intestine-ku midhicirka weyn uu ka laamo waxa ku sii xiga dubarta waxaan leeyahay waxa kale oo jira saddex xubnood oo beerku kamid yahay oo xameetidu kamid tahay oo pancreas kamid yihiin oo saddexdaba la aaminsan yahay inay waxyaabo muhiim ah oo dheefshiidka u muhiim ah inay ku soo daraan marka si dadban in iyaga laftooda marka dheefshiidki uga mid yihiin maadaama dehawla aan laantood aanay dheefshiidkuba qabsoomaynin maadaama ay ka qayb qaadanayaan dabcan dheefshiidki bay ka mid yihiin waayo habkan digestive systemku English aan Soomaali waa dheefshiidki marka hadii dheefshiidki wax ku soo darayaan burburinta iyo nuugida labadaba sahlaya dabcan marka dheefshiidki baa lagu tirin karaa ay ka mid yihiin okay systemka marka habka leeyahay dheefshiidka ama digestive systemka systemkaasi wuxuu inoo qaabilsan yahay cunta burburinta nuugida iyo in uu ku daro dhiiga wixii nafaqo ah ee ku jirta wuxuu kaloo inoo qaabilsan yahay wixii marka la nuugay ee nafaqo iyo nuxur noqday mooyaana wixii ka soo haray wixii aynu cunay ama cabnay waa inay baxaan ummatina marka halka wixii sharaabi ay xaga system kale u yelan leexdaan oo ah system kale oo excretory system ka ama habka qashin saarka oo ah kaliyihi iyo kaadi haysti iyo ureterihi iyo magaranaysa tuubadii kaadidu ka baxaysay digestive system kiisa wixii solid ah inuu saaro iyo den mucus ka wixii magaranaysa qoyaan ama wasakh la socota ayaa loogu talagalay marka shaqadiisa ugu muhiimsan waa taa waana halka nafaqooyinka iyo nuxurka dhamaan unugyada jirka oo dhari ay ku nool yihiin lagu process gareeyay dhiigana lagaga daraway marka horta shaqadiisu waa taa waxa marka jira waxaan hore u soo sheegnay in systemyadu interlinked yihiin isku xiran yihiin oo system waliba isagoo ama hab dhismeedyadu isagoo horta shaqo u gaar ah qabanaya ayuu hab dhismeedyadu iyo kale meel muhiim ah kaga jiraado la'aantii aan iyaga laftoodu shaqadooda si fiican u qaban kareen metel hadii soo qaadno hab dhiskan dheefshiidku oo aanu sheegnay shaqadiisu inay tahay inuu cuntada inoo burburiyo dabeedna maartay uu u beddelo magaranaysa nutrients yaryar oo nafaqo ah dabeedna wixii nafaqo ah uu dhiigga ku daro jirku energy iyo tamar magaranaysa ka dhigto wixii qashina inuu dabeed inooga saaro isagoo shaqadiisu sidaa tahay haddana waxa weeyaan dawadiga arkayo systemkii respiratory systemku ama habkii neefsigu ama habkii blood circulatory systemku ma noolaan karo nafaqada warshadan ama processor kani
نفقه او دياري هدان ليغا لغو درينان اسقو هاو شاقبان اينين ايغو مينو الادين اسقو لفتيسونا هدان هبلسك ليغوريه قد ليغ سبلاي قرين اين نفقه السيدا او تو بروسيس كريه لفتيه ديب لغو سعلينين او آن محارة داي وحيابها كلا اي دمارك تي اوكسجين تي مثلن respiratory system كستميه اما حبكن exchange gas exchange كلا راو كود عاي اي سمبادا ايو alveolayaasha yaryar iyo waxa ay sameeyeen hadii aanay oxygen taas u dhiga lagu soo daray aanu hab dhismeedku keenin oo sababada oxygen taas sameeyeen day wax weyn habkan dheefshiidka laftiisu ma shaqeeyeen murqiyadu ama muscular system ka habkan leeyahay habka murqiyadu hadii aanay xoogaa ku caabeen oo dhaqdhaqaaqeen oo aanu socsoonayn dheefshiid rasmi ma dhicin that is why dadka fadhigoodu joogtada yahay ee wax dhaqdhaqaaq lahayn حبلس كده يفشيت كسيف على مشقي، ويا حبدن أو أنت بربرنتيز إيه موجوديسو أي كلمك هي لشرين موقف كان كلا، قف كان شركة ليه، أيو ديسابل كده، أمدني هو جيسو، أمدني أقوم دري اللي يسني ما هو جيسو، مرجع تسوى حكتو سيسا، وحبلس شركة أردن وقرن سا بهديسا لو بهي هاي إنه شرو أو شقة كسيف على تام وقبته، وأنا حبلس سيستم يدا كلا أردن سيكلفتيس وباهن وكامار مكارين. And سيستمية تشيكنا سبحانه وتعالى سيدة عشيكي وديسين جري. And وصلا. Why? مركا كوز بي سيدي وكانتا. وضرورة وليس هناك دون باكينا اي حقيقته انا لغمر مكارين اي فاكتس كاي هي ساينتيفيك اي وحوي عدو خدي رسمي اها ما هي وعلامته وحانا كيني السببو عدو دليالة تاسي نهور اوشان اي كوز بيتا هي اما ما دوين كان اف صوماليك او قسو دو نقوني تشيرمي سيسون واي هي ما داما او تشيرك اللفتي سن ليفشيت كاي هي كسمي سن يهي عد كسمي سن او انو بيلي هي oo xididada yar oo farabadan maran xitaa kuwa weyn oo dhex maran maadaama uu oxygen helo maadaama uu nafaqooyin ka soo dhano baahan yahay wax alla wixii jeermis iyo sun jirka soo gala ama gudahiisa ka dhasha dib buu u nuugaa jirka iyo nudaha nuuga ee ku bukooda ayuu ka mid yahay sidaa darteed laga soo bilaabo afka oo meelaha ugu badan ee uu ka saameeyaa ay tahay qulaan qulshayaasha iyo dhanxanaga iyo qowlalada haddii aragto qof ilku dhigayaan inta badan ma aha because qofkaasa adeyn way oo wasakh dirteed bay ilku u xanuunayaan ama u dhigayaan ama uga daadanayaan macnaheedu ma aha xaqiiqada baaritaanka in badan wadeena waxa cadeyn hubaal ah noqotay dadka ilku xanuunaan ama ka daataan waxa ka fara badan marka laga hadlayo sababta dhabta ah ee ka dambeysa ee magaranaysa qofti hadduu doono inuu dentist yimaado 3-4 goos ama ilig mar laga wada saarayo kuwa kala liqliqanayaan waxa la wixii adag oo ku damqanaya inta badan la iska dhigaan ama iska damqadaan cirid hoos u gurmaya bila sabab cirid magaranaysa iska raabuqayo oo jilcayo oo dabna iligiiba loos magaranaysa dabacsan uu iska noqonayo macnaheedu waxa weeye waa jeermis iyo sunta ku jirta nudaha iyo unugyada ciridku ka samaysan yahay ee ay muddo dheer ku waraabinayeen capillariska yaryar ama xididada yaryar oo all the way ka soo qaaday magaranaysaa unugyada kale ee dhiigga cillada markaa ku jirta jirkoo dhan waynu hore u sheegnay inaan meelaba ka maqnayn ayuu ciridkuna ka mid yahay oo la qabaa jeermis iyo sunta ku kaydsan ee muddo dheer ku soo ururaysay dabeedna inuu iska kala dhilado oo maaragtay ay ilkuhu iska soo daataan ee raabuqaan ayay keenta dad badan oo cadayga ku wanaagsan way ku dhacdaa ila wax weyn markaad wax baareyso logic and reasoning wax la raawaynaa isticmaasha hadday ku dhacayso maaragtay qofkii cadeynayay oo ilkihii ay exactly sida ka aan cadeyn wax aanu san karaan de markaa sababta dhalinaysa ma noqon karto oo kaliya inay tahay nadaafada nadaafadu waa laf dhabar weyn ognahay oo de hygiene iyo magaranaysa nadaafadu waynu baahanow diintii bayna farto day shakhsiyan ahaan ayibina aan nahaan bin waa waxyaabaha aynu kaga duwanay xayawaanka oo
هلا ده يلا صدام ملهي لكن واحد نكهل لنا scientific reason ككينية إن الكهاني دبعان تعتان شبان مد مرصوب بحانو عرضكو هوس وجرمو وحاسو دهني واحد ويا علاد عرضكو قبوا أو كإيمان إزاج كوسبي أما تشيرمسي سنتن شركة كشرتة قف أي كبرن تهاي أيوم بنا علامات هاي إيشا عاديا قف كا كفريقة أما كحرت أتشيرمسي سنت هذي إنه ده هاي لفها كعافمة غبا لفيه سوري الكيه سوي كأدقيهن يعني برو على شنكرا يلا فوق أي على شنكرا أنا جا سومرني مرخاتي كأ عافمة تكيد مركو تام كها وحنقرأ يعني قط تار فرت إلى كل دو كل مروتشنا ومركي قامين لو قبوا هاي الكه كو قبنا نقرأ نيا وأنا يتمكن لكن مركو قفكو شيء مزي صنفر بدن يا شو لخليقة يشلع باب بلاما مركا ده كوسبي مركا معجزة نمر يدوب هتكون أركيسة إلى حتى دنتستريجي أما ده اللي قدام ماي الكه أنا الكه الكه كل هذا أهيني شركة كلا كحرين هنا عريت كحرين عريت كنا شركة كلا وحلا قبوا oo wixii sun iyo jeermis jirka soo galay ee dhigu soo qaaday unugyada iyo madaxo dhan gala ciridkana way ku jiraan ilkaana saaban bay ku yeelanay marka horta marka magacyada kala duwan ee loo bixiyo ciladaha ku dhaca afka oo kaliya cosby ba keenta sida ku keentana waa sida dhamaan magacyada cabashooyinka iyo ciladaha ku dhaca habka dheefshiidka marka laga soo bilaabo afka ilaa dhuunta ilaa caloosha midhirka weyn midhirka yar beerka xameetida waxaan leeyahay pancreaska ama magaranaysa ganac af Soomaali waxaan filayaa inuu ganac ku noqonayo kulligood wax weyn waa magacyo si khaldan loo bixiyay sababta dhalinaysa ee dhabta ahina aanay ahayn bakteeriyooyinka kaliya ee lagu sheegay ama metelan sida colitis ee wax leeyahay ulcerative colitis oo kale iyo Crohn's disease oo marna leeyahay sababta keentay lama garanayo marna la raaciyo la waxaan u maleeynaa isagii ulcerative colitisku inay isku mid yihiin labadaba jirka oo doonaya inay istifaaco oo jeermiska iyo antigeniska waxa la yiraahdo iska difaaco ayaa isku qaldama oo isburburiya inay ku yimaado ama la aaminsan yahay kuwa wax la aaminsan in heredity yahay celiac disease ko kale waxa jira rectumka cudurada iyo ciladaha kale ku dhacay waxa jira babaasirti dhamaan ciladahaas oo dhamee fikirka laga qabo ee boqolaalka sano la soo aaminsanaa ee jaamacadaha lagu dhigo ee dhakhaatiirtu ku soo qalin jabisay ee maanta dadka la hortaagay yihiin iyagoo daacada oo dadaalaya aan ogahay inaan waxba iska xisteeynin haddana cilmi ahaan waa cilmi khaldan xaqiiqan meel lagu noqon way waxa weey jeermis isun ba keena waa wixii jirku ama habka dheefshiidku along with all the other systems uu nuugay isagoo sistemyada kale la weheliya waa wax muddo dheer ku soo ururayay waa wax dabeedna cadka dhexdiisa ku jira waa wax markaa keenaya acidity iyo xumbada iyo xoorka faraha badan ee gaasta ah inay sameysanto waa wax dabeedna keenaya inuu bloating caloosha sameeyo dibro iyo guurguur iyo guxguxu yeelato waa wax keenaya inay nabarro ama boog calooleed iyo sameysmaan boog calooleedyada ma aha macnaheedu in acid dab imika kacday ay hadda gubayso meesha ad lafta iyo dhuuxa ka buka oo jeermis iyo suni ku jirto oo ay wixii magaranaysa cilada gudaha kaga soo dhashay dhiga u soo raacday dusheedana marayso oo caloosha ku jirto ayaa aakhirka dambe noqda waxaan si fiican wax u dheefshiideen wax acid iyo soore fara badan leh wax magaranaysa nabarro iyo magaranaysa haduu doono wax dildilaac mooday iyo weakening u deharagan hoose harag ma aha yani derbigan hoose ee magaranaysa caloosha inuu lining kiisaasi daciifo oo sensitive noqdo oo carafyada yaryar ee ganka la yiraahdo uu maartay ama hoolmo ama uu daciifo wax alla waxa cilad ah ee dabeedna dhowr calaamadood ba magac loo bixiyo leeyahay waa colitis wax weyn waa ulcerative wax weyn waa Crohn's disease waa hebel waa kala yiraahdo irritable bowel syndrome dhammaan ciladaha iyo cabashooyinkaasi wax weyn jeermis iyo sunta jirka muddo dheer soo gelisay ee ku soo ururaysay nudaha habdhiskaasi sida unugyada kale oo dhanba calaamado mar dambe yimaada wey oo matala maxaa laga wadnaa causative agent maanta aynu cosby bixinay oo ah waxaan laga murmi karin oo aan laga doodi karin
oo hadii laga dooday yani dooda laga doodi kara dabcan laakiin waxa ka wada wax argument ah oo lagu disprove kareynayo ama lagu beeninayo aan dunida la keen karin ee magaranaysa maadaama de ilaahay uu soo gartay xaqiiqadiyoon meel loogu noqdo lahayn ay tahay wax weeyaan jeermisii suntaas hadii qof boqolkiiba boqol ka caafimaad qaban xabad lahayn hadii acidity-ga iyo gaasta faraha badan ee midna caloosha hal mar ku jirta hadii lagu soo shubo nabarada ma sameyn karaan ad dhexda iyo gudaha nudaha iyo budada ka buka ayuun baan nabarada yeesha quality-ga iyo dunta iyo nooca ilaahay u sameeyay abuur ahaan jirka qofka bini'aadamiga ah ayaa super ajiib ah ayaa ajiib dhaaf ah oo haday doonto konton sanadood ama boqol sanadood iyadoo sun iyo waadeeyo nudaheeda gelayso ayay intaa shaqaynaysa miskiinkii lahaa jirkani isagoo aan wax badan ogeyn oo wixii dee cilmi iyo aqoon u ahaana ay dadka la waalay yihiin oo hadduu doono ogaan la-aantiisa ka sokow qof iska mudayaca ama ma garanaysaa iska laysiya uu yahay oo uu dayacyo fara badan intaa u geynayo oo hadduu doono wuxuu ku suloobayo cunayo wuxuu ku suloobayo cabayo oo wax ma garanaysaa siyaabo badan oo cudurku kusoo raaci kara ay caadadiisaba tahay ayaa haddana ilaahay wuxuu sameeyey jidh iska xijin karaya muddo dheer yacni saynu u dayacan nahay cuduradu sida jirkeenu kusoo galaan sida aynu magaranaysaa uga dheregno dhinac walba haddii hawada tahay haddii cuntada tahay haddii cabitaanka tahay waxyaaba inoo wada daran haddii aad aada iyo aada ugu fiirsato waxa ahayd jirkaba beri hore saacada intaanu gaarin inaynu kawn idhaahnaaba ahayd xaqiiqada marka laga hadlo laakiin quality-ga iyo dunta subxaanahu watacaala jirkan qofka bini aadmiga u sameeyey ayaa waxay tahay extremely resilient waa wax show haddii qof kalehi uu iska cawaan noqdo oo ku cayaaro oo siduu doono u abuse kareeyo muddo dheer haddana still isxijinaysa wey marka wax muddo dheer soo jiray oo inta badan uurkaba ka yimaada da'aha dambe runtii marka qiyaasana waxii aniga iga yar wey wixii aniga maanta iga yar waxaan aaminsanahay inay yihiin dadka magaalada u badan dabadeedna caruurtu way ku dhalataa ciladahan uurkay ugala yimaadaan markay uurka kala yimaadaanna jeermisii suntii baan ka hadlayaa ay uurka kala yimaadaan muddo dheer kabacdina ama sagaalkaa biloodii qofka markuu dhashana waxa weeye noloshii iyo life stylekii hooyadii ka qaaday ayuu isaguna ku expose garaysan yahay oo ku ballaqan yahay oo yacni dee uu ku khasban yahay inuu ku soo noolaado dabeedna wixii uu ku dhashay wuu sii kordhaa marka heredity oo keliya lama odhan karo markii noocaasoo kale yahay waa cillad hooyada uu qofku kala imanayo laakiin sii kordhaysa oo macnaheedu waa maxay intii hooyada uu kala yimi haddii ay ku joogi lahayd xitaa xanuunkiis yacni daweyntiisu ka saaranaan lahayd haddii markaa laga bilaabo nolosha sida aan cuduradani ku imanaynin iyo sorsiska iyo ilaha aanay ka imanaynin haddii qofkaa la marin lahaa alxamdulilah rabbilcaalamiin qofkaasi markaa waxa weeyaan xanuunka intii yareed ku dhashay waa laga baabi'in kari lahaa marka horta haddaan halkaa soo koobo cosby waxay u keentaa calaamadaha ku dhaca habdhiska dheefshiidka calaamadaha cudurada kala duwan la moodayo muddo dheer bay jirka kusoo jirtaa nudaha iyo dhuuxa lafta laf markaynu ka hadlayno caadiyan ma aha laftii laftahayd maaha yacni waxaan ka hadlaynaa bu'da ama dhuuxa hoose ee cad ku leeyahay unugyada iyo budada ayay ku jirtaa dabeedna aakhirka dambe ayay calaamadahan samaysaa kuwa ugu horeeyay samaysa waxaa ka mid a inay caloosh soo istaagto oo qofka calooshiisu ay adeeg bilowdo waxaa kusoo xigaya markaa laabjeex way ka soo dartaa aakhirka dambe nabarey samaysaa aakhirka dambe waxa weeyaan qeyb dhan haday doonto ama midhicirka weyn ama midhicirka yar kamida ayay ciladaysaa waxay samaysaa xididada eg habdhiska nuwatan hore uga hadlay habdhiskan dheefshiidku wuxuu leeyahy habdhiskii dhiig wareega oo ku dhex jira wuxuu leeyahy habdhiskii nervous systemka oo ku dhex jira maaha hab keligii iska jira hababka oo dhayna saasay had iyo jeer inta linkid u yihiin oo ay isula xidhiidhaan marka macnaheedu waa maxay ciladan meelaha ay kusoo ururto ee ay saldhigga ku leedahay waxaa ka mid a abdomanka waxaa la yidhaahdo ama qeybta hoose ee caloosha khaasatan haddii dubarta xaggeeda laga eego dubarta dabadeeda ama bilowgeeda dabeedna ilaa iyo rigtamka intan laaban eriyadaasi meesha qofka bini aadmiga ah ee xanuunkan cosby la yidhahdo ama jeermis suntani ku jiraan halka logaba ay ka haysata wey marka halkaasi waxa weeyaan xididadaasi waxay ku xidhan yihiin ilaa xididada maskaxda waxay ku xidhan yihiin ilaa xididada lugaha
لما حبناها جودها وحي حيد ورابيني نويس كحرين سيدا درتيد ايا اي قد عدا مركا قف باباسير قد عدا اتشير مسي يسون تاسي اي انتي عرقلتك ابوران ماشا اي قنادية دا اما فنانك واحد مودة اما بروينك كوصا ميان لبدا حيدد مغرانا يسا خاصة لبدا سالك الرعسن واحد عدا دا بيدنا قفك دادكي يودي انا قوان تاسو عدن لهيني انو انو دان واح باباسير لده عدر قارا اه oo calaamado uu qofka cabanayo ay moodan inay tani keenayso dadna waxay keentaa in qofka laga jiro oo laga gubo oo laga gooyo oo ay soo noqnoqoto oo soo noqnoqoto taas markaa keentay in marka qaar aragno qofku la sideed jeer ayaa lay qalo lay gubay waxa tra ciladihi uu ka cabanayo wali waqaba sababtu waa maxay waxaan babaasiirta lamoodiya calaamad bay ahayd jeermis iyo suntan koosbilayba keenayay wax jirkoo dhan ku jira bay ahayd wax muddo dheer ku soo urureysa bay ahayd babaasiirtu marka calaamad un bay ahayd iyadoo markay deeg gulaad iyo buro samaysato dabcan waxyeelada sii kordhinaysa marka la gooyo in yaro relief ama ladnaan yar oo markay ugu badato dhowr week socota ayuu qofku ka helayaa calaamadahan marka horeba loo aaneynayo iyada ma aheyn waxa keenay wixii iyada keenay ayuu calaamadahan sameeyay sida darteed ayaa in babaasiirti gaar loo abaara ay ahayd approach iyo waajahaad aad iyo aad u khaldan oo dabcan ogaan antin ay keenaysi marka hadii la haydmo wax weyn qofku aduu sida u fahmo oo maartay xanuunkiisa deesaasa sida ugu fiican wax looga qaban kara waa sida sida ay cause b ilaahan iyo calaamadahan loo bixiyo cudurada kala duwana sababaha ay ku keentaa waa sida ila ay heer gaaraan marka calaamadahaasi cause b markay meel xun marayso waa heerka marka kansarka caloosha kale ama midhicirka ama kansarka rectumka ay isu bedesho ama kansarka cunaha marka waxa markay ku hadli doona marka hadii la haydmo wax weyn waxan filayaa inaan inkastoo waqtigu inagu yaraa hadana aynu helay fursad inagu filan aynu ku faahfaahino siyaabaha ay cause b ku keento magaranaysa calaamadaha iyo ciladaha ku dhaca habdhiska dheefshiidka daawooyinka kiimikada ah waxa la tilmaamaa badi inay dhibaatooyin ama saameyn caafimaad ay xagga dambe ka keenaan waxana dunidu ay baaritaan ku samaysay sidii loo heli lahaa daawooyin dabiici ah oo loo adeegsado daawaynta xanuunada qaarkood formulatan waa nooc ka mid ah daawooyinka dabiiciga ah waxaana haatan laga isticmaalaa qaar ka mid ah wadamada dunida ee Soomaaliland ay ka mid tahay doktorku waxa uu faahfaahin ka bixinayaa bal hadda hanaanka ugu muhiimsan xilligi la bilaabay heerarkii ay soo mareen iyo sida loo adeegsado daawooyinkan dabiiciga ah ee ay ka mid yihiin daawooyinka formula in loo wax looga qaban karo oo aan anagu deemarkano dadka kale iska dhaafno aqoontii leenahay sida darteedna aqoonta aanu leenahay darteed maanan abaarin calaamad yar oo dheefshiidka meel ka mid ah ku taala sida babaasiirta ama magaranaysa gast oo kale ama gastritiska wax la yiraahdo ama ulcer oo kale maanan abaarin waxaanu abaarnay dhamaan wax la wixii systemka ama hab dhismeedka ku jiray in laga shaqeeyo waxaan ka keenay in dhamaan deemartay sistemyada kale ama hab dhismeedyada kale nidaam wada socda oo ka shaqeynaya oo toban dawa ah aan soo diyaarino sida dirteed ba formula 10 ay ugu sameysan tahay dhamaan xubnaha waaxyaha nudaha budada iyo unugyada jirka oo dhan marka hab dhismeed loo qaybiyana dhamaan 12 hab dhismeed oo u sameysan tahay 10 bay caadiyan ku wajahan tahay laakiin labada kalena automatically ayay alxamdulillah rabbil alamin qofkii ilaahay ku guuleynayo uga dawoobaan waxaan idin sheegayaa maalin waad ka dhameysa guusha iyo magaranaysa ka maasheegad ku soo kordhaya way jiri karaan qof iyo laba talada si khaldan u qaatay ama sahashaday ama balwad leh ka tagi waayay ama wixii de aanu ri sameysan waayay oo maartay marka deedawada si loo burburiyo oo jirku uu u burburiyo ay adkaatay waayo waxa jira matalan challenges ka marmar aanu aragno wax weeye qof caloosha aad iyo aad u qariibantay ba jira oo aanay totally dhaqaaqeedu uu aad u yar yahay oo ku oranayo de marar baan labadii week musqusha mar gala markaana wax nafle maaha taa macnaheedu waa maxay jamki cuntada ilaa qof nool inta wax cunulaya haba yaraato haday doonto jam farabadan iyo dhal farabadan oo muddo dheer ururayay ayaa marka jirka ku sameysmaya taasina waxay keenaysa in dawada afka laga liqay de aan V line ka wax la yiraahdo ama xididka aan laga siinin waxay keenaysaa inay jamkaas iyo
waxaan leenahay blockage ka de aqabada isdaba taale ee muddo dheer rasaysmaysay wasaqda ah inay yara dusha ka soo fuusho dabeedna muddo dheer ka bacdi dhulki loogu talagalay absorptionka inay soo gaado by the time ay soo gaadhaday inta laba wiik ka bacdi waxa laga yaabaa in marka ay day quruntayba oo wasaqda iyo dheecaanada iyo carbonka jirka iyo oxygenada iyo waxa sidee oxidation wax la sameeyeen dabeedna aanay marka dawada day ahayn kaas oo kale qof dawadi qaatayba ma aha marka that's why ay day iman karaan ila wax weyn marka the system dhan iyo umada dhan daweynaysa ilaa baa dawle wax weyn kulli xaalada kala duwan qof cabanay waa arkay laakiin percentage kan ka hadlayna wax weeye 99% in ka badan ayaan ku guuleysana dadka dawooyinka iyo talooyinka qaata ee maaragtay ilaahay ee ugu tala galay inuu ku daweeyana way ku liibaanan alxamdulillaah rabbil caalamiin hase yeeshee hadda waxaanu bilaabaynaa oo imaka sida ugu dhaqsaha badan ee formula 10 ula socon doona dawooyin iyagana aan ugu tala galay inay caloosha qofka jilciyaan si natural ah oo aan laxative kan chemical ah ee farmasiyada laga qaato kale ahayn si dabiici ah oo aan marka yacni marka maanta caloosha jilcdo aanay dib u adkaanin sida laxative koo kale waayo imka metal laxative kan farmasiyada waxyaabaha aniga aan soo arki jiray wax weeye marka maanta liqday sida daacuunka ku shubto wax laga yaabaa 24 saacadood ka bacdi in calooshaadu halkay adkaanta taagneyd markii hore boqolaab inay ka sii adkaataba waxa si xalma Imanki sudeqale wasu'a